حسك كون اللوليو اياسوين لغو حسي مجالد الجوار اي عاسمة دهير شبالة وحاكا سوق مجالد نيرو حوين قيباها كده دواني بلشدة معامل كدقمة الجوار كان قوال كشبالة حلحي حلبانا دهير شبالة يقولها وزير دهير شبالة ايا جوغي كسماها ملحوينها احنا كحيقين كوكواد اي بارلمان كهير شبالة عبد الحسين قيدي ايا قوبت جوغي ساعدو واكوي تبانكي يكونتن سيال دقيقة وحلو استاقين لسارة عالن كصومالية إذا ماذا حوق الدلك الصومالية أي سلان شرف كقاطي على إنك بلوغ حديك تشنتك يسلح هذا كله waxa ka cad magaca
horumarku waa waa la isku aqoonsadaa laakiin horumarku waa Soomaalinimo kontan iyo sideed sano kadib waxaad dareemi kartaa dalka Soomaaliya meesha uu joogo waxa dhigayna waa qabiil hambalyo hambalyo kowdu luuliyo hambalyo Soomaaliya guuleysato dunyaha degmada saraakiisha dhammaan intu isu soo xil qaantay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha soomaali ugu fadhida waxaan leeyahay hambalyo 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 ummadda soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dad iyo dibadba waxaan leeyahay hambalyo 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 walaalayaal qodobayaal marbooyin caawa farxad weyn bay noo tahay reerayn bay noo tahay waa maalintii qiimaha badnayd ee xusuusta badnayd ee aan ilaawa kariin kowdii luulyo ee midaysay waqooyiga waqooyiga galbeed walaal waqooyi galbeed iyo koonfurta xorriyaddii lagu qaatay calanka soomaaliya gumaysiga iyo caddaanka ahaa ee meeshaan lagu wareegay xilka lagu wareegay halkaasna dowlad loo hamuun qabay ee soomaaliya halkaa ka xuratay soomaali meel kasta jirta ee farxad in ujeedkooda loosho ay ku jirtay waayo caawo kale taxuska sidaas weeye maxamed ibraahim jimcaale soomaali cable tv jawhar.